maanta waxay ku beegan tahay 6 bisha May waxay ku asteesan tahay maalintii aasaasay warbaahinta Shabeelle. Hadaba maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Shabeelle ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 20-aad ee ka soo wareegtay aasaaska warbaahinta Shabeelle. Hadaba bulshada ku nool magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga ayaa hambalyo waxay u direen maamulka iyo shaqaalaha raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, waxayna dhammaantood ugu hambalyeeyeen sanad guuradii 20-aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay warbaahinta Shabeelle. Hadaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Istanbul oo la hadlay telefishinka Shabeelle. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Shabeelle sanad guuradoodii maanta ku beegan lay hambalyo. Waxa waaye waxaan xiriir weyn wada leenahay telefishinka Shabeelle iyo maamulka faahiya. Xiriirkeenu waa mid sareeyo oo mid fog. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay dabaaldegga maanta ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay Bashiir Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay saaxiibkay maasha Allah hambalyo oo wakiilka Shabeelle u ah Istanbul, gaar ahaan Turkiga oo dhan. Maanta halkan bogaadin ugu direynaa iyo maxaan ku dhahaa ii sheegay iyo hambalyo sanad guuradii ka soo wareegtay sanad guuradii 20-aad Shabeelle Media. Waxaan leenahay Shabeelle Media guul iyo gabonimo ummad waxba ma usku shaqeyseen. Halkan anagoo ah Mirage Group of Corporation waxaan leenahay hambalyo Shabeelle Media. Ka waran TV-ga shaqooyin ku qabtay? Wallaahi TV-gan shaqooyin badan buu qabtaa. Waa TV-di ugu horreeyay ama media-di ugu horreeyay Soomaaliya intaan ka xasuusto. Marka shaqo waxaan ummad u soo qabteen. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay intaas isoo qabteen in ka badan, macnaha garabkooda hala galgalo. Marka oo hambalyeynaya maanta waa 20 guuradii. Marka waxaan leeyahay Shabeelle Media ku socda shaqada waxaan ummad u haysaa. Wallaahi maamul shaqada waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay. Shaqo waxaan soo qabteen, meel fiican baan soo gaarsiiseen. Marka waxaan leeyahay hore u sii socda dalka aad muujiseen media ummadda Soomaaliyeed. Waa intaan daawanayay horta waxyaalo badan baan ka daawaday aad u wacan, especially inta Istanbul joogay. Marka waxaan leeyahay waa TV-da midka aan ku xirnaa inta badan aan ka helo macaan warbixinaad ugu dambeeyay. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadda kadib waxa weeye ummadana wax ugu rajaynaya ay ku xiradaan dulahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Najax, ku nool Istanbul, kuna hadlaya afka Soomaalida, dhalinyarta Soomaaliyeed degan ee Turkiga. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii 20-aad ee TV-ga raadiyaha Shabeelle. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa si guul ah iyo barwaaqo bashbash inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa wakiilka jooga Turkiga ah ee Bashiir Cabdiqaadir. Asalaamu calaykum, anigoo ku hadlaya magaca maqaayadda Marti Soore Istanbul. Waxaan halkan hambalyo iyo farxad iyo reereen uga dirayaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga Shabeelle. Midaas oo aan si dhihi karno mataqaanido, haddii aan nahay bulshada reer Turkiga ama guud ahaan Soomaalida shaqo weyn oo culus ayaa noo hayaan haryo habeen iyo meel walba nala joogaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu inaad waqti badan na sii jiri doontaan, shaqadiinuna ay ahaan doonto midda maanta aan haysano, midka qurux badan kana wanaagsan. Waalidimaad celinna insha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo xamar markaan kasoo bilowno yaraanteydii ilaa iyo markaan qurbaha tagnay ilaa iyo maanta aan Istanbul ku noolnahay. Waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay warbaahinta farakutriska ah ee nagala qayb qaadata mar walbana dareenta raadisa baarta baahiya Soomaalidu ay mataqaanidu dunida caleedu koronool. Marka waxaan leenaa hambalyo jiro joogo insha Allah. Walaalkeena si gooni walaalkeena mataqaanidu aan ugu hambalyeynaynaa wakiilka halkan jooga Istanbul. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga waxa ay sheegeen in warbaahinta Shabeelle ay tahay warbaahinta keliya ee ay ka daawadaan wararka iyo warbixinada Soomaalida. Waxayna dhammaantood ii sheegeen in ay ku wada faraxsan yihiin in ay maanta la dabaaldegaan warbaahinta Shabeelle oo ay maanta u tahay maalin ku weyn, maadaama maanta ay u asteesan tahay sanad guuradii 20-aad. Bashiir Cabdiqaadir, telefishinka Shabeelle, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha